mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madaxda ee gacanta ku haya dib u dhiska madaarka magaalada Ceergabo ayaa shaaca ka qaaday in la dhameystiro wajigii koowaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Ceergabo waxaana ay mas-uuliyiintaasi cod dheer ku sheegeen in laga bilaabo kowda bishan May ay diyaaradahu ka soo degi karaan kana haadi karaan garoonka magaalada Ceergabo waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda madaarada ee hay-adda duulista Somaliland Cabdikariin Maxamed Biixi oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in shaqadii garoonka la soo gabagabeeyey maanta oo taariikhdu tahay kowdii bisha shanaad 2022-ka waxaanu joognaa madaarkii Ceergabo waxaanu doonaynaa halkan inaanu ka sheegno madaarku inuu furan yahay maanta kowdii bishii May sidoo ballanqaaday maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada airportka waxaanu ku shaqaynaynaa muddo 4 bilood ah alxamdulilah rabbil caalamiin howshaasi waa naga dhantahay diyaaraduhu airportku ma aha sidii guri ama xafiisa la furayo airportku ka duwan yahay marka la furayana sharci baa lagu furaa marka la xirayana sharci baa lagu xiraa waxaa la yidhaahaa notification for airman marka isaga waa la diray diyaaraduhu way u furan yihiin hay-adda duulista iyo madaaradu ma laha diyaaradu ay dee ku timaaday ku furta madaarka diyaaradu waa shirkada bareefada mar alaale marka u baahdaan way iman karayaan waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda duulista iyo madaarada ee magaalada Ceergabo aadan yuusuf muuse iyo madaxa hagista madaarada cabdilaahi cawil faatax oo labadooduba ku nuxnuxsaday sida ay hay-addooda ugu guuleysatay shaqadii madaarka magaalada Ceergabo ay ka hayeen maanta waxaan joognaa madaarkii magaalada Ceergabo maanta waa kowdii bisha May 2022 waxaan halkan u joognaa inaanu caddayno in la dhammaystiray airportkii magaalada Ceergabo aan idhaahdo oo loo dhammaystiray runweygiisii taxweygiisii iyo apronkiisii 3 shay oo diyaarad u baahan tahay marka ay madaar ka degayso runtii maanta waa dhammaystiran yahay maxay ahayday waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha guud madaxweynaha runtii waxaa la qabtay projectkii mashruuc aad u weyn oo gobolku tabiyey muddo aad u fara badan waa gobolka Soomaaliland ugu fog haddana maxay ahayday maanta waxa u dhammaystirmay madaarkii magaalada madaarku wuxuu leeyahay unmanned maaha waxaa jooga air traffic controller baa jooga waxaa yaala qalabkii lagu hagayay diyaaradaha yaala waxaa yaala qalabkii cimilada meteorological report waa loo dhammaystiray 3 shayba qorshuhu siduu ahaa waxay ahayd kowda May in ay diyaaradii ugu horreysa ay ka degi karto magaalada Ceergabo saacadaani la hadlayno diyaaradu way kasoo degi kartaa way isticmaali kartaa facilities-kii ay u baahnayd oo dhanna waa loo dhammaystiray intaa waxaa xigaya waa phase-kii labaad oo ah halkii dadku ay marayeen oo terminalkii iyo maxaydi tower-kii la dhiso waana phase-ka xigaadii ilaahay yiraahdo laakiin maanta intaas way naga dhammaystiran tahay mahadda waxaa leh maareeyaha guud oo runtii mashruuca inuu sidaa u dhammaystirmo dadaal badan geliyey madaxweynaha qaranka oo mahadnaqaynaa dhammaan madaxdii ka shaqeysay iyo dad ka shaqeeyo dhan waxaan leenahay ilaahay saacad ka siiyo ugu bashaaraynaynaa in madaarkii uu furan yahay reer yuus yahay isticmaalkii waxa weeyaan diyaaradahana uu diyaar u yahay taasi waa taa insha allah waxa weeyaan mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madaarada iyo mas-uuliyiinta kale qarankuba waqtiga ay yimaadaan insha allah iyagu qorsheystaan ayaa xariga laga jiri doonaa biidmillaahi kariim laakiin waxaan bulshada u bayaaminaynaa inuu diyaar yahay fariisimo hadday tahay waxa weeyaan inay diyaaradii si sahlanna u fariisan karaan si sahlanna uga kici karaan oo well stripped yahay intaas ayaanu u sheegaynaa marka aad iyo aad waxaan halkan ugu bogaadinayaa waan uga hambalaya ugu bogaadinaynaa waxqabadka waxqabado badan oo kala duwan ayaa horta waxaa laga fidiyay gobolka Sanaag runtii oo uu kan ka mid yahay waxqabadkan madaarka sidaa la ashigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay waxqabadadan aadka u faraha badan gobolka Sanaag inta ayeen ka badanna waa kaa filaynay insha allah waanu leenahay madaxweyne waanuna kuugu hambalyeynaynaa waanu kugu bogaadinaynaa waanu ku bahadsan tahay waxqabadada kala duwan gobolka Sanaag laga fuliyey sidoo kale maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada oo hormuud u ah oo in badan wax badan ay soo kordheen wax badan inay isbedeleen wax badan ay muuqdeen muddadii yaraydu hay-adda waxa weeyaan garwadeenka u ahaa isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf warbaahinta qaranka Soomaaliland Ceergabo.